wuxuu libaani sheegay ma dhawteen u dhaxamoonayay gacmuhu ay xanuunayaan libaana gacmaha soo saar u dhaxmooday imisa saacadood baad halkan joogteen lacagta ururinaysa aniga saddex saacadood baad joogteen lacag intee lagu wada ururisa odol lacag badan libaana maxaad u soo baxday lacagta ururisa maxaad u dhaxamootay maxaa ku diray dareenkaaga ku sheekee siyaro soomaali ugu sharax dadka aan fahmo yiri waxaan u damqanayaa dadka hargeysaha ee waaheen ay ka gubtay sentarka weyn koolkaa saddex saacadood buu dhibaa joogay aadna wuu dhaxmooday si fiicanna wuu shaqaynayaa ilaahayna waxaan ka baryay inuu berina nala shaqeeyay dhibaa yare maasha allah ana shalay halkan waxay la joogta magacaagu saxiin shaqo aadan maxamuud khatimo soo dhow khatimo waa dhowahay shalay shaqadii aan bilaabay xali 8 diyaan ka baxay 10 kiis waxnimaad bilowda haye alxamdulillah shalay waxnigii aanan ka qabtay laakiin maanta waxa dhacday dadkii roob iyo qabowgu inay ka yara cararaayaan haye marka waan iskaad kaysanaynaa dhaxanna waana haysaa haye marka dadkaas hargeysa ku xoolo beelay ayaan awoodeenni saarnay inaan wax u ururno gaaladii aan la hadalno kii wax noogu ridi karo koonfooyinkaas noogu ururo maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay ilaahay jari xasanaad ka sii hawsha khayrigeed qabanaysaan aamiin saagin boqoto kool baa da'aya aad nagu qabowdahay marka dadkii shaqaynayay hadda imika way ka dareereen insha allahu tacaala hadda waan adhari kusoo noqonaysaba marka hawsa halkaasa ka soconaysaa dadku dad dareenkooda diray marka dhaxanta iyo roobka aad iyo aad buu qabowday maanta cimiladu haddana dadku waad arkiseen oo waad ka dhugateen dareenkoodii isiday u cabireen marka dadku waxa weeyaan aad bay u danaynayaan in ay wax taraan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay iyo suuqa burburay dub loo dhisayo wixii karaankooda inay dadku kaga qayb qaataan dadku inay xooggooda ku tabarucaan ilaa insha allahu tacaala hawshuna saasay u soconaysaa marka waa cabdishakuur maxamuud masquusi heer saraadiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aniga lafteeda gacmaha ay xanuunay oo dhaxamoonayaa moobigana wuu buktiyayaa waa qabowga marka aad banaki salaama